maanta waxaan ay bishaaro kuwii godka u galayay hadaaga ay ka soo jeedo boqolba ku dhinta tafadhiig baa la ilaaha wallahi kama dul qaadano madaxweynahan ku dilaa ilankiisaan ku dilaa kala dhashaan ku dilaa wasiirkaan ku dilaa koob iyo toban jeer baa maxkamad la keenay ilanta oo markii wax loo waayay hadal la yiri wax kale oo gacan ku rinaysaan u raadinay dibin ugu celiya kicin baa la ilaaha xarig maaha wallahi waa kicin ee xarig maaha bilaay waxa ka dhinta faraskaas biya af ka qaaday inantu kuwaaga la mid tahay kuwa gurigaaga ku xinaysan ayay la mid tahay haddaad sii dayn weydo faraskaas intu biya af ka qaadayo ayaa bila ka dhay dacwaddii u dambeysay bushaare cali baanday waxay noqotay 12ka bisha waanu dhageysanaynaa go'aan baanu ka qaadanaynaa go'aanka ka soo baxa hadduu madaxweyne noo cuntami waayo madaxweyne adna tamarta adna taladay haddii ficilkaasi isbedeli waayo waxaanu ka bixinaynaa oo waxna ka noo yaala waxa laga hadlayay ujeedka aan ka hadalaynaa waa la sheego waa inanta xaq darada ku xidhan inantaas bushaare cali maxamed waxay imika xidhan tahay 3 bilood 4 bilood oo wax yaqa marka hore ee la soo qabtayna afduub baa lagu soo qabtay marka dambe haddii xukumaya ay xidhan tahayna waxay ku xidhan tahay afduub madaxweyne warka tuure waa laga hayaa tan iyo email waxa weeye waxaanu haynaa warkiisa oo aanu ognahay oo haynaa irankaaga inuu irantaa soo afduubay oo imikana uu afduuban tahay markay sidaa tahay qofka bini'aadmigii damiir buu leeyahay dadka aanu ka soo jeednaana iyo haddii xumaayo ummadda aanu nahayna ummad sidaa loo galo ma nihin marka aynu run ku wada hadlayno ma nihin sababtoo ah 3 koob iyo 10 jeer baa maxkamad la keenay inanta oo markii wax loo waayay haddana la yidhi wax kale oo gacan ku rinaysaan u raadinay dib inuu ugu celiya kicin baa la yidhaahaa xarig maaha wallaahi waa kicin ee xarig maaha waxa weeye waxaanu ku leenay madaxweyne waxa la yidhi ragintu dhulkaa kala jiro yuu dhowris leeyahay intay nabaddu kuu dhowdahay yay dhuub macaan tahay haddii la isdhex galo waa dagaal waxa dhabooba madaxweyne inanta wax lagu leeyahay ma jirtee sii daay oo xorriyadeedu u soo daay haddii aadan soo daynayn oo ay u afduubnaato inankaaga waxa weeye wixii ka waxaan lagu farxin oo la mahadin yaa ka dambayn doona wasalkan waxaa taagan nin garboodkii iyo duqaytidii bariga burco ama habar jeclo aad iyo aad baanu saaka u kacsan tahay dareenka saaka isu keenay intaa aanu afkooda ku hadlayno waxa weeye inantaa 8 bilood iminka ama 7 bilood jeelka ku xidhan ma aha habluhu ma aha raggoo kale ma aha ragga ka dhintana waa laga samraa ka xidhanna waa la sugaa habluhu ma aha raggoo kale waa kuwaad dhashay ama waa kuwa ku dhalay waxu ku dhintaa raggu ma maantana may jiri iyo marta dumarka iyo ma maantana waxaanu leenahay mudane madaxweyne xaggaana u baydhimayno xaggaana u baydhimayno adigaan kula hadlayna inantaa siida hadday dambi leeday siida haddaanay dambi lahaynna siida haddaad siidayn weydo waxaanu leenahay wuxuu yidhi muuse yuusuf habar jeclo bil qiraa geli baanu leenahay 150 dambi baanu u dul qaadanay aanu u samirnay aanu u dul yeelanay maanta inay xidhnaadoon hablaha iyagu xidhnaadaan oo caruurtayadu xidhnaato oo ergadayada la ajiibi waayo 10 jeer ama 10 iyo 10 jeer baa lagula hadlay mudane madaxweyne la ajiibi waayo daruur tagi weyday iyo digniin tagi weyday labadaba dhacaankooda waa la arkaa haddaanu maalin walba soo hadalno oo la aqbali waayo oo la sii dayn waayo oo shacabka loo tanaasili waayo kuwii kusoo doortay aad u tanaasili weydo kuwaa kula hadlaya u tanaasili weydo daruur tagi weyday iyo digniin tagi weyday labadaba dhacaankooda waa la arkaa haddaaga ay ka soo jeedo boqolbaa ku dhinta tafadhiig baa la ydhahaa wallaahi kama dul qaadano madaxweynahaanu ku dilaa ilankiisaanu ku dilaa kala dhashaanu ku dilaa wasiirkaanu ku dilaa ku odhan mayna maanta waxaasaanu yeelaynaa waa ergadayadii u dambaysay bilaahi waxaa ka dhinta faraskaas biya af ka qaaday inantu kuwaaga la mid tahay kuwa gurigaaga ku xinaysan ayay la mid tahay waa inan waa caar xaggaanana lakama maro waxaan kuu sheegayaa siida inantaa sii degdega u siida haddaad sii dayn weydo faraskaas intu biya af ka qaadayo ayaa bila ka dhay baryo dambe oo aanu gelayna iyo gorgorta dambaanu ka gelayna ma jiro inaan ka xidhay yaa u xidhan tahay deenimka deesh reerbay u xidhan tahay uma xidhna dowladda
إنك أروح أنت ما أدري دين هاك النص إحدان وحوي إن أنت يدنا يحبس كشرتو ما قاعدن ضونه نومه عن تنتو نجمع يدعي وده نبلخ وحوي وحنو كلنا هدي إن بدن هذا الله قبوا وضيال صلادين من قربات أي لهدين ما أنت وحنا يبشارو كوي قد كوجلي يي وميل مري يي وحوي وحيلا هنا وسرعني دعوتي وده بيسب الشارع على باندي وحين قطعي توان كبش وانو دقي سنينا قوان بانو كاقاضانينا قوان كاكا صوبحا حدو مدحويني نوع تنمي وايو مدحويني انا تمرتا انا تردي انا تاسوا بري وحا عداتين عدقار وحرنتهاي وانا كاقا وحرنتهاي وانا ديباي ساعرين تاسو ان بدن بان مدحويني دول قاداني وحانو ماان تسكاسو بينا سيدك دقا سيدك دقا انا تاو سيديسو مرخاتية ديبانو هينا إنا كاقا وحلانتا هاي حلدبان كأحمد خليفة كاميدا قار كلان حكتا هينا كاميدا وحاسو دون واندول قادن لي وينا صوكرتي وحان ييلي لهين وانو قران إنا يوكل ديدوان إنا تابو شارع علي باندي حاق در هيكو حلانتا هاي إنا ناي أن دين بالله هينا وحكو عدينا شان شير قاد محكبة دكينتا شان تشير دين بوادوه دي ملا بادنا وان عدينا يادو إنا كاقا وحلانتا هاي وحكو عدينا يا habeen dhawayta adiguna marxaatiga aad furtado xafladii buuga siilan iyo waxaad kaga hadashay in aan kaagu dadka dhibaad media ka sheegtay waxaarurtaad u bad kaagu dadka dhibaan ayaad ka sheegtay inankii axmed inanka xildhibaan axmed khaliifna uu sheegay oo dhaar buu ku marado maxkamadana waa ka cadeynayay buu sida markay tahay tii inankaaga dadku aftubnaan maayay inaad siida dad siideen weydo haddii siideen weydo shaqo kuma lihiin wax وأنا في محكمة الجوني وحبكوا عدان وعي نبي نجي قرندوني إشكاهي الدبابة وذين عدان وعي هي دي أنا وحبلكوا عدين وحبلكوا ما هيو إن ما لا دي عروت أنا دتجه كوشي دين هذي يقول أنا أمر مده وين كوش قيّو يبوي حي هاي بويا وأنا كهاد لين أنا تاب شارع علي باندي وأنا وارد لين الدول مكحولن تاي وهالكين لقى ده خيار كي يدو بقى أخين تلسك جاي سياد بره نمجع سيوي waxaan naga soo baxay inaan yar oo aan dowladda wala ka baqayso oo ma yiqla inaan tirin dowladda ay qaraab ma hanti bay dhacday ma cid bay dabaxday midna aan lagu qaadin oo kiis ma aan la madiyo meel uu iskaga xiray waxa suuqa ku jirto nolol ahaan inta beensayn ina ma yar yaro ina biixdaa bay u xulantay inanta inta waxaan u jeedinay inaan dowladda aanan iska hor iman inaanan dowladda lagu hawo bixin meesha maanta wax maraya nin waliba uu ogyahay وما باهنا وحس ألكا مانتا لفوح لساري كورنتا لساري وحكري حد ولد أوردا ما باهنا حدا وغير كنا هاي آدي يا آدي يا آدي يا آدي بانو أهين تاو قحونا هاي إن أنت أشرو لان هلقو سيدا كيس لو هلقو هاي تلق دير وحوي بشارع عليه شارع عليه وحنو أرقنا إن الظلم كحران تاي وحنو أرقنا إن لقو حد قد بي شرفت هذا إن النمو iyo muwaadinnimo waxmay dilin oo waxmay dhicin oo kiis aanu maanta qaadan karno waa hadal ay tiri waxa ay ku xidhan tahay waa hadal disoorku u ogol yahay oo saxaafadeed haddii aanay sheegin waxa jira aanay sheegin maxay sheegi lahay waxaa lagu xidhay ee ku xidhan tahay maanta waa wixii jira ayaa sheegtay وحقيقة وحن الله النهي وحن حسوسين سا سيرا وياش وراو شاقين مثل حسيات بره يا عمل الله ينتيسي وحيرا سوي يوريا واللمد تا وانا ان حسوسين سا وحن كدقنا حدا انو بيش بره قبر عنا هاي وحن كدقنا فلالك النوع عاسا اي وليبا برمجيدة اللغولة كعيو حوانكا اي انانتا ee aanu qalmin